انت او جول كانت هاتك دجيا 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 يا ديدن حلقه لواقف دجيا يا كاموسي كلن كان او اها ميد كدوغن فديدي هوراي خليبانادا لبدا اقل اي بارلمانكا سوماليا حسي شي كلن كان وها غرودين كاها غودوميها اقل كسره اي بارلمانكا عبدي حاشي عبد الله يدو كهر انت او سن فورمين فديغا xilibanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ay mooshin ugu gudbiyeen gudoonka oo ay ku dalbanayaan in fadhi labaad la galo si loo dadejiyo ansixinta miisaaniyadda 2024 oo kal hore ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya codaynta soo jeedinta mooshinka xilibanada ayaa sidaan u dhacday waa 189 xubnood ba joogta waxa ogolaaday 183 وحدي ديشان وحكا امصي هل سيدا لاجلغيت انسحبو انو يهي اجندين اديات بعد ما تسنتين انت كدب قدوميها قدق المالية دا اي بحرلمان كصوماليا ايا اخرية اخرية اللباد اي ميسانية دا اسلامار كان كهر اخرية حلي بانا دا قولها الشعبك اساقو صوكو باي كتلقالك ميسانية دا غارك اللواك اللواتين افر وحاي كاكو بانتا هاي لباد قيبود وواوين oo kala ah ee miisaaniyadda joogtada B miisaaniyadda raasumaalka sida ku cad faahfaahinta hoose ku talgalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxa ku yimid koror marka aan laba bar dhigo noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023 wadarta ku talgalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan miisaaniyadda joogtada 5,569,000 $5,648,048 miisaaniyadda raasumaalka 5,009,605,736 wadarta guud 1,079,317,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo ina korortana waa ka sii rajaynayna mudanayaal maadaa waqtigu kooban yahay kulamyada akhriimayo laakiin haddaan idin taataabto meelaha aan wax ku soo qoro kale sida ka muuqata miisaaniyadda soo gudbinta wasaaradda maaliyadda waxa guulo wanaagsan laga gaaray soo ururinta dakhliga gudaha waxaase laga maarmaan ah in shaqo laga sii qabto arrimaha sare u qaadista dakhliga gudaha si dakhliga guduhu u daboolo kharashka joogtada ee dowladda haddaba sida ku cashaan tuska koowaad waxaa jira 62.8 milyan oo koror dakhliga gudaha ah ee ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 marka laba bar dhigo ku noqoshada miisaaniyaddii June aynu ku laabanay 2023 oo miisaaniyaddan laga soo raray geesta kala xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay isla maanta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya inta ogol gacanta taagto dejiya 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 ya diidan halqo ugu dambeyn gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo garwadeenka ahaa fadhigan ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta miisaaniyaddii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya 186 baa ogolaatay 3 baa diiday aad iyo aad baad umahadsantihiin ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kaga mahadceliyey xilibanada labada aqal sida ay u ansixiyeen miisaaniyaddan oo muhiim u ahayd deyn caafinta oo ku aadan 13-ka bisha sida uu golaha ka sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo waxaa hoos u dhaca waxa loo yaqaano culayska deymeed ee saaran taasna waxaa ka dhasha inuu isbedelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan waxay u guuraan inay deyn qaataan annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro
awoodeena dhaqaale waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaaran oo dhinacyo badan ah oo mid diblomaasiyadeed iyo mid maxaan ku idhaahdaa wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah oo aan la furnay bangiyada bangiga adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta iyo guud ahaan dowladaha waaweyn deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh si aanu u soo bandhigno dooda soomaaliyeed ee ah in aynu u baahannahay muddo in layna garab taagnaado oo aynu deeq helo si aynu uga baaqsanno inaynu deyn qaadanno. Doodaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, rajo weyn baan qabnaa. Haddii aan ku guulaysannana waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey ee loo ogolaado inay sii wadaan ama sii helaan taageerada dhanka grantka waxa loo yaqaana ama deeqda. Waa garan kartaan dal inaga horreeyey oo intuu dayn cafiska ka baxay oo taa loo ogolaaday ma jirto, sida marka ay dadaalka loo baahan yahay u culus yahay waa garan kartaan. Laakiin rajo weyn baan qabnaa shaqadii la qabtay darteed. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda iyadana inay bushaaradeeda iman doonto. Cabduqaadir Maxamed, CBA, xarunta golaha shacabka, Muqdisho. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.